السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داودي عشان قيمة هيو قدرين تنجا مدن أزول سبورتس كسو دوادة فلنقين تا فاينال كي حساب بدنا يكوب كقرمة دا قارة دا يروب يولي بحول كقرن كا ودن كاسي انجريز كا او ترتن كا إساقو مرو غيسان او إلمين يا وجيقا بحنا او كم مغضو مركلة كبحا يا فاينال كلا كين ينسيب درهدي سيو حول كسود قيد او يغونا يغو فرمران مع سلامين يا كوب كا طبعاً فرانقينتن وحاسي توسو غلاسو عاني سان تلفزيون كازول سبورت حارنتو يسامي غالادا نيروبيا دالكا كينيا سيدو مكالاو حاد نغلاسو عان كرتان هديا جوكتين مقدشيو غالادا دالكا كيبال كازول تيفي عالم كودان وحاد نغلاسو عان كرتاو تي تيجي بوكسيادا براميجكا فرانقينتا وحاي غلاقي بغلايا اسلاماركانا براميجكا فرانقينتونا وريا حسن عبد احمد انيستا اوه اساغو كاميدا ورياشا لوغو جيريا ماركا ايتيمادو اسبورتيغا اسلا ماركا انا تبيين بادن كوسو جيريا وليبا دنكا قبير اسبورتي كو ماركا لاغو تبينتا عيارا يوليو فلانقين تورو شرف بي نوتاي حسن عبد احمد انيستا سودو عبد القادر قايس صاحب ما سنتا ادغي باهدا اسول اسبورتس هبي وناكسن ما داودياشا وان كو فرحسن رونتي ماركا لي فلانقين تانا ان كلا قيب بات aadi aad u mahadsan tahay mar kale waa kaga mahadcelinayna waxaanu daawanay finalka koobka qaramada qaarada Yurub Spain ayaa lagu boqday ciwaankii ugu fiicnaa ee caawad siin lahayd Xasan Cabdi Axmed ciwaan u bixiyay hadii lagu yiraahdo maxaad siin lahayd runtii ciwaanka uu ciyaarta u bixiyay tabiye kulanka Better Daruri runtii ciwaanka weyn oo la bixin lahaa ma jirin gabagabada kulanka runtii halhees ku ciyaarta u yeelaa runtii xamaasad badan lahaa wuxuu yiri xulkii ugu fiicnaa ayaa ku guuleystay tartanka Euro 2024 waana runtii waxa dad badan ay aaminsan yihiin Isbaanishku waxay ahaayeen xulkii ugu fiicnaa tartanka Euro 2024 marka dhinac kasta laga eego groupkay ka soo baxeen iyagoon wax guul laga dhalin natiijo 100% wato saddexda kulan soo badiyay nag out ko kale Cabdiqaadir oo markaad eegto xulalkii waaweynaa ee tartanka loo saadaalinay kariteen sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska caawa ugu dambeeyay marka ciwaanka kulanka anigu aan si la markaan ka soo togo tabiye kulanka wuxuu ahaan lahaa xulka ugu awooda badan qarnigan dunida oo markii afraad ku guuleystay tartanka Euro waa gartay qarnigo dhan aan si laha awood ahaan Spanishka waa gartay maxaa caawis been u fuday buu dhila marka Iniesta Spain oo tii waxa u fuday tartanka Euro inay ku guuleystaan horta tababaraha xulka Spain wata waqtigan awood ahaan iyo maskixiyan ciyaartoyda qaabku u diyaariyay markaad eegto Isbaanish runtii waxay ahaayeen ciyaartoy dhalinyaro u badan Lamine Yamal Williams oo kale markaad eegto difaaciyada oo kale qaabkay u ciyaarayaan runtii dhalinyaro kaliya uma badnayn xulka Spain waxaa ku jiray ciyaartoy badan oo waayay aragtiyana sida Nacho Carvajal dhaxdo kale Rodri ku jiray weerarka kale Alvaro Morata ku jiray marka tababaraha qaabku markii xulku u soo diyaarsaday runtii wax badan oo xulkan diyaar garow ka muuqday dhalinyaradii ugu fiicnayd iyo waayay aragtii ugu fiicnayd qaranka inuu soo qaatay sidoo kale Isbaanishka sanadkan waxa caawinayay waxay ahayd dhiranaanta ay wateen ciyaartoyda dhalinyarada ah sida xidiga Lamine Yamal iyo Williams oo kale waxay aad taageerayaashu u qabeen rajo fiican gaar ahaan xitaa marxaladda nag out Cabdiqaadir oo markii la yimid Lamine Yamal ay soo isbaxeen sawirada isagoo Messi u qubeynayo oo wiil yar ah bunbunintii loo sameeyay inuu Messi ka fiican yahay ama uu la mid yahay waxa soo dhan runtii wiilkan dacda yar waxay ka caawisay inuu si dhaqsiyaha Isbaanishka sare ugu socdo isla markaana uu noqdo xul awood badan oo tartanka hamiyay inuu ku guuleysan karo ciyaartii Jarmalka markuu soo reebay wixii ka dambeeyay Faransiiska markay la ciyaareen dadku way sii rumaysteen tartanka inay ku guuleysan karaan caawa iglana ay la ciyaareen ciyaarta koor waxay ahaayeen xulkii ugu cadcadaa saadaasha marka la yiraahdo yaa ku guuleysan kara tartanka Euro 2024 qaybtii hore markaad fiirisid xulka qaranka waddankaasi Spain fursado buu helay Ingiriiskuna ha ahaato fursadii ugu dambeysay ee boodeen tan ugu qatarta badnayd maxaa laga diiwaan geliyay bay kula tahay qaybtii hore ciyaarta markaad eegto Cabdiqaadir oo xulka qaranka kubadda cagta Spain waxay ahaayeen xul markaasi ka fiican qaab ahaan xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska sababtu waxay tahay Spain waxay ahaayeen xul iyagu ku dhiirranayay inay markasta ay ka awood badan yihiin xulka qaranka kubadda cagta ee Ingiriiska sababtuna wax kale ma ay markaad eegto awoodda qadka dhexe ay lahaayeen xulka qaranka kubadda cagta Spain waxay ka fiicnaayeen xulka Ingiriiska qaybta hore
دجلان رايس يو كوب مين اي واتين او دهان يا سيدا كولومات يرو يعرف يفيرنا لكن عاو مركي اي احد اوكل يعرفوا الاسبانيش كي رو فابيان روز يحدك بيد رودريك لا باركين رونتي اتبقات بدن وي سميين يعرفوا يدو كلكه قرن كوبدا عك انجليز مركي قايبته هوري اسبانيش وي فيعناين قدر عبد القادر او قديدو انجليز كو 20 دقيقه او دنبي قايبته هوري 40 دقيقه هوري كلنكا madaxii sare u soo qaadeen target ay sameeyeen fursada ugu fiican ay abuureen garoonka oo xidiga fil foodin markaas uu sameeyay sidoo kale waxay lahaayeen weerar badan oo rubaal celin ah inkastoo aysan ka faa'iideysan markii qaybta hore markasta waxa fiicnaa xulunta isbay qaybta labaad ciyaarta laakiin labada xulunta ciyaarta way u dhaxaysay waagartay isbedelka qaybtii dambe macallimiintu ay sameeyeen oo Delaventi oo kale qaybtii dambe isaguna isbedel buu sameeyay oo Morato kale ciyaarta uu ka saaray sidoo kale ninkana Balmer iyo rag kale buu garoonka soo geliyay iyaa ku wanaagsanaya bay kula tahay marka oo isbeynnima la dhigi kara bedelkoodu inkastoo Morato uu isagu bixiyay haddana waa ku faa'iideen markaas dawladda dadka qaarkood ay dhaliilayeen runtii xaqiiqda ah ee hore ciyaarta bedelka markii la yiraahdo labada tababaraba wax qaladaad horta ay sameeyeen Cabdiqaadir oo Majlin sigaar waxaan ku amaanayaa macallinka xulka qaranka kubadda cagta isdeen oo ciyaarta markaas xidiga Rodri inta ka saaray soo galiyay xidiga lagu magacaabo Superman taas markaa waxay ahayd wax fiican qadkaas dhexe wuxuu galiyay neef fiican dhaqdhaqaaq fiican ilaa bilowgii kulanka oo daqiiqad kaliya socota ciyaarta ay xulka qaranka kubadda cagta isdeen goolka koobaad ay ku heleen Cabdiqaadir salaamida gaari Southgate waxaan ku amaani karaa kala Balmer markii uu keenay isbeddel ciyaarta ka sameeyay goolka barbaro uu dhaliyay in ciyaartu ay badal ku soo galay ciyaarta goolka barbaraha uu dhaliyay ku dhigay wax kale oo lagu amaani karo tababaraha bedelkaas sameeyay noqotay laakiin labada kooxood mar walba kooxdii fiicneed ah oo guuleysatay igalan wax dhaliyay oo hadda aan dhigi karno halkaas ay ku xumeyd ama tababaraha wax u diiday ama offside lagu fasaxay ama rigoora laga diiday hadii aan wax u barbaari lahayn mar mar siyaasa hadda Ingiriiska ma jirto waxa ciyaaray laba xul kii fiicnaaya badiyay taas marka waxay ka dhigaysaa xulka Ingiriiska markasta inay natiijo ay ku samayn karaan kulanka caawa ay u soo baxday waa gartay laakiin marka aad fiirisid xulka Ingiriisku final badan buu tagay Southgate uu dagaalamay haddana way iyagoo faramaran bay baxayaan sidee buu noqon doonaa mustaqbalka xulka qaranka waddanka Spain iyo Southgate iyo waliba xadiga badan oo Harry Kane ugu horeeyay Cabdiqaadir oo runtii ma sahlana markaad eegto in laba final oo waaweyn oo isla hal tartana laga qaado taas mararka qaar macallinka Ingiriiska iyo ciyaartoyda waa waxaan dhaliil ugu yeeli karo markasta markaad eegto qaabka ay marka ciyaartoydu ay wax u wadeen laakiin tababare Gary Southgate mar walba wuxuu sameeyay isbeddel badan oo dhanka xulka ah su'aal ahaan hadda fiiri yuurihi ugu dambeeyay ee 2020kii ciyaartoydii ciyaaray ee xulka markaas iyagu ku jiray hadda ma joogaan badankood ma joogaan tusaale ahaan Jordan Sancho iyo Rashford iyo rag noocaas ah markii xulka ku jiray wali iyagoo kooxooda ku jira ayaa haddana xulka ku jirin waxay ay ku jiraan in xulka lagu soo daro waa rag waaye aragiina final 4 sano ka hor soo ciyaaray in xulka ku jiraan way fiicnaalayd Rashford iyo Sancho kale sababtoo ah rigoorooyin ay waliba khasaariyeen finaalkii ugu dambeeyay hadda xulka amarka waxaa ku jira ciyaartoy badan oo hadda ku cusub sida Ole Watkins ninka la yiraahdo Ivan Toney Kobbie Mainoo rag noocaas iyo iyagu ay ku cusubtaa xulka ay u ciyaaraana ku jira oo Balmer uu ka mid yahay oo Bowen uu ka mid yahay marka soo xulashada waxaad moodaa horta Gary Southgate in Rashford iyo Sancho aanu waan qabayno xulka ku soo dira dhanka waa aragnimada ay ka caawin lahaayeen haddana laba finaal oo kala duwan inaad khasaare kala kulantaa waa aragnimada aad ka qaadan weysay kii hore Southgate waa ku dhaliili karaa Ingiriiskuna uma qalma Southgate runtii inuu sii hoggaamiyo waxaan isleeyahay ugu yaraan macallin khibrad leh oo xulka meesha joogaan ka qaadi kara aad ay ugu fiicnaalayd hadda isagu wax ugu weyn ku faanay waxay taa wuxuu leeyahay waxaan ku guuleystay inaan kubadda cagta kasoo dhiso xulkaan inaan heer sare keeno waa sax laba final oo tartanka Euro ayuu keenay sama final isku koobka dunida uu keenay markii uu xulkaan qabanayay wuxuu yimid iyadoo xulku daalaa dhacayo oo yuurihii 2008-dii ay seegeen koobkii dunida ee 2016-kii si qalalaasan leh oo xun oo fool xun ay markaasi kaga soo hareen sidoo kale yuurihii 2016-kii marxaladda 16-ka ay ku soo hareen koobkii dunida ee xiga markaas uu ka sameeyay runtii isaga markuu yimid 2018-kii wax qurux badan ay ahayd 2022-kiina wuxuu yimid sama finaliska koobka heerarka ugu dambeeya koobka dunida inkastoo 2018-kii markuu xilka yimid uu markaasi sama finaliska koobka dunida uu yimid
waan gartay kubad qurux badan bandhig cajiiba xidigooda ayraa xulal musharax ahayn oo markaasi musharax noqday kuna guuleystay tartanku maxay sawir ka bixinaysaa Delavente waqti la tilmaamayay maadaama Enrique uu isagu baxay xulkan meel dheer inuusan gaarayn hadda intaasoo dhan intuu qabtay Delavente weli waqti kooban uu isagu ku qabtay macalinka Spain marka leego ismaqalka Cabdiqaadir aad ugu liito waxaad moodaa su'aashan inaan maqlin adan kugu celiyo macalinka xulka Spain macalinka xulka qaranka waddanka Spain Delavente wuxuu ku guuleystay xidigood da'yar ah inuu u soo saaro bandhig cajiib oo kubadoodu aad aragtay si qurux badan tahay sidoo kale wuxuu ku guuleystay tartankii waqti kooban iyadoo aan loo saadaalinayn waliba xitaa Enrique waqtigiisii la lahaa maadaama ninka uu ka tegay way adag tahay inuu soo saaro maxay sawir noocee bay ka bixinaysaa Delavente mustaqbalkase Spain maxaa laga filan karaa Delavente runtii shaqo fiican uu ka qabtay xulka qaranka kubadda cagta Spain laakiin ma ahna macalin hadda Spain buul ku hoggaamiyo macalinkan hore wuxuu soo qaaday yuurihii 19 sano jirada oo 20 sano jirada haddana yuurihii waaweynaa ama xulka waaweynaa yuuro u qaaday marka guulo hore xulka uu soo sameeyay ayuu mid kale oo weyn uu ku sii daray marka taas waxay keenaysaa raftirkeeda taaleyahda aaminaad inuu helay macalinka oo ah inuu xulkan sii hogaamin karo koobka dunida ee 2026 meel fiican uu ka gaari karo mustaqbal ifaya uu sii ciyaartooy dhalinyaraha oo xulka hadda markaas ku soo baxaya absolutely marka dhinac waliba ka eegto Delavente macalinkii ugu mudnaa ee Isbaanishka hogaamin lahaa ayuu hadda noqday inaad 19 sano jirada koob soo qaado 21 jirada koob u qaado waaweynkii haddana aad u qaado isla koobkaasi waa macalin runtii macalin guuleed ugu tilmaami karo fantastiga xulkana guulo badan uu ku sugi doono weliba haddii sidaan uu kusii socdaa koobka dunida ee 2026 Spanish uu runtii aad aan ugu cabsi qabaa inay sidaan oo kale sameeyaan way ku guuleystaan kubada dahabka aad baa isha loogu hayay marka leego xulku wuxuu qabsadoba markaa door weyn ka qaadanaysaa baa lahaa Jude Bellinghamna xidiga koowaad ee kubadda dahabka u sharaxan buu ahaa markaad fiirisid wixii ka qabsaday finalka oo saameyn uusan ku lahayn dhaawacyada uu qabay maxay ku keeni kartaa bay kula tahay bedel caynkee bay ku samayn kartaa ciyaartan guuldaradeedu horta markii hore boonboonta ugu badan wuxuu ku helay in uu Real Madrid la qabsaday seasonkiisii ugu horreeyay dalii goolal badan la liiga iyo Champions League ha noqoto labaduba kooxdu uu ku hoggaamiyo uu kula guuleystay laakiin hadda su'aal kale soo baxdo waa intaas ma ku filan tahay inuu Ballon d'Or ku qaadi karo ma jiraan hore taariikhda dad sidaas u sameeyo ku qaaday marka su'aalaha noocaasi ay imaadaan mayaano soo wada baxaysa hadda Euro 2024 ay ku xirnaaleed bandhigga uu qurux badan ugu sameeyo ciyaartooygii ugu muhiimsanaa Ingiriisku ay wateen ma ahayn Jude Bellingham laakiin kuwii ugu muhiimsanaa marka la yidhaahdo uu ku jiray ma liidana liidanaashana laguma tilmaami laakiin ma ahayn the best yaa ugu wanaagsanaa igla marka la yidhaahdo xitaa Bukayo Saka ka fiicnaa anigu sidaan qabo ciyaartoygan lagu magacaabo Jude Bellingham wax caawinana ma sameynin marka laga yimaado laba gool oo uu xulku ku dhaliyay labaduna natiijay keeneen way caawiyeen aad u fiicnaad laakiin Saka oo kale waxaad moodaa caawintan uu ku fiicnaa dhalinta goolasha uu ku fiicnaa aad u saameyn badan ku lahaa xulka caawa kale goolka barbaraha ee dhaliyay isagaa ka soo shaqeeyay saameyn badan ee runtii ku yeelan doonta caawa fashilkii ka qabsaday Ingiriiska iyo Jude Bellingham tartanka Euro iyo abaalmarinta Ballon d'Or hore wuxuu aan u ogeyn isbuucaan dhan in qaybtu hore uu noo saarnaa oo number one isagu ahaa ninka ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or laakiin hadda Champions League uu qaaday iyo La Liga uu qaaday umalayn maayo inay wax badan ku filnaan doonto haddii la yiraahdo Real Madrid ah loo xisaabiyo koobkay qaaday kii ugu muhiimsanaa isiga ma ahayn Vinicius Junior ah kan ugu muhiimsan Real Madrid noqon doona marka Real Madrid kaliya xaqeed hal xisaabiyo haddii la yiraahdo Vinicius Junior ah ku haysta haddii laakiin Euro lagu soo daray la yiraahdo Lamine Yamal aan anigu isleeyahay ama soo boodi karaa xoogaha si lama filaana meel sar uu ku iman karaa abaalmarinta Ballon d'Or oo ma isleeyahay marka Lamine waa qaadaya kubada dahabka madama tartanka iyo weber sanad walba tartamada iyo weber inta badan lagu bixiyo
tartamada waaweyn aan ugu bixiyaa inta badan Cabdiqaadir oo sidaan ognahay tusaale ahaan koobka adduunka ama tartanka Euro hadii xulkaaga inta muhiim aad u noqoto u qaado wax badan dhalin iyo kulan aad ku lug yeelato wax ka hor istaagi kara ma jirto inaad abaalmarinta u tartanto marka Lamine Yamal tartanku waa ku jiraa waa ku guuleysan karaa marka la eego wixii uu ka sameeyay tartanka Euro 2024 laakiin Real Madrid labada ciyaartoy ee ka tirsan ee Vini iyo Judy Bellingham labaduba way ka fursad badan yihiin Lamine Yamal marka la eego 7 kulan oo tartanka Euro ku ciyaaray iyagoo 2 koob ku soo guuleystay laakiin isagu waa lama filaan tartanka in lagu gudoonsiiyo bandhigiisa cajiibka isagoo daayar uu markaas ka sameeyay طبعا ترتنك اللاعب كو غوفي عن وحالة سيين رودري ان مسلاه ده حدي كلاو كمونا نيكو ايو نيكا كلاو كمونا رونتي رودري او مقال من ترتنك اللاعب كو غوانا اكسان مركاد اكتقاب اسبانش كو يكو سعودين نيكو ايو حدي لامينا يملا اسبانش كو غامني حتى عبدالقادر وفيري عاو رودري مركي اسبانش كلا قبضي سارو كعي سمين كو بدو دهوري او سعودوي نقاك ايسي لكن اسو stay ah kubadaasi uu ku dagaalamay kaliya raadinaya Rodrigo Manchester City kuma aheyn Isbaanishka marka waxaad moodaa madax salaax inuu ahaa oo ragaan kale abaalmarinna kale ku soo socdaan su'aal ahaan aad Lamir Yamal oo kale wali waqti uu heystaa waa guuleysan kara Nico Williams oo kale waqti uu heystaa Rodrigo marka madax salaax inay aheyd laga yaabaa oo abaalmarinta sidaas u faatay laakiin rag badan oo ka mudna hadda Isbaanishka marka laga tagaa jiro Toni Kroos in lagu macsalaamayo runtii aad ku qurux badan sababtoo ah wuxuu noqday ciyaartoyga abuur fursada ugu badan tartanka Euro isagoo marxaladan uu ku soo haray. Waa gartay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Axmed Iniesta, wariyaha khabiirka isboortiin badanna marka ku soo jira ciyaaraha tabiyana in badanna marka laga garanayo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa marka fursadan aad na siisay, waliba marka falanqaynta nagala qayb gashay Xasan Cabdi Axmed Azul Sports uu ku mahadcelinaysa saaxiib soo dhow. Aad iyo aad aadan ku mahadcelinayaa. Gudahan barnaamijkeena daawadayaal waa naga intaa aniga Cabdiqaadir Qays ka idin soo saaray Azul Sports magaalada Nairobi ee dalka Kenya kala socoteen inta ku kulmi doono barnaamijkan markaas Azul Sports waxaad kala socon kartaa cable-ka Azul TV hadii aad joogto Muqdisho gobolada dalka caalamka dhan OTT iyo boksada meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay nabadiin.